markii ku qabtaan oo adiga oo nolol maalmeed aad raadinaysay markii ku qabtaan waxay ku leeyeen $20 ama $10 ii gali oo shaafta maalin walba oo luuqa lagu galay ma ogeyno mana qabato traffic-ka ugu horeeya ku qabto $20 ka qaaday iteligeey $20 waxba lagu ma qabano wallahi afkiya koobsa dhaartigan leena daawadayaal waxaan ku suganahay Trebbiano halkan waxaa ka jira banaanbax aad u xoogan kaasoo ay dhigayaan bajaajleyda oo cabasha bajaajleyda ayaa warbaahinta mustaqbal la hadleen waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin lacagta canshuurta iyo lacag leasingka oo looga dhigay qaali sida ay hadalku u dhigeen sidoo kale saaka ilaa iyo haatan waxaa xiran wadada xiriirisa lambar 4 ilaa iyo isgoyska dabka waxaa jira dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed kuwaasoo loo geystay qaar ka mid ah bajaajyada halkan ku sugneed sidoo kale ciidanka ayaa iyaguna dhankooda kale dhaawac ka soo gaaray banaanbaxa halkan ay ka dhigayeen bajaajyada iyagoo markaasi bajaajyadu ay la dhaceen dhagax subaxii haddaa X jaamka ka soo gasho Trebbiano jaamka ku soo xajiso xamriyana ugu dhacee na canshuur dhibeen ugu tahay canshuurtooda dhibeen ugu tahay leasingkana saacab 200 abaf oo sii tagaa leasingka waxaan ka dalbanaa inaan $10 ka hoosina nooga dhigaan wixii konta ka hoose mudane Xuseen Yuusuf Madaal maalla anigoo naga dhaaf wuxuu nagu wado traffic-kan aanu naga qabto cadbil badan mootooyin badan ay jikijik u daareen mooto 10 xabo ka badan way jabanta waxaa jibi ciidan oo cadbil saaran weliba xataa liif garaac ay sameeyeen inuu dhaawac ma cadeeyo karo laakiin dad badan ay la garaafeeyeen mootooyinkooda ayagana dhibaato la gaarsiiyay waxaan dawladda ka codsanaynaa haddana dhalinyarada ka shaqeysata gobolka Banaadir inay naga joojiyaan traffic-kadan dhibkeen ugu yeesay naga celiyaan lacagta leasingkan ay wax naga dhimaan waxaan ka codsanaynaa waa codsiga taaganka wixii sharci ah waa ogolaa war taraafikana jaamu quseeyo taraafikana jeebkooda 6 saacadii la gaarbay ka tagayaan lacag waxay rabaan inay ka qaataan oo lacag waxay rabaan inay ka qaadanayaan canshuuradka oo ee kaaga marduufkooda dadka raasanaya dib waa ku qabnaa taraafikada cabashaa ka nahay waxaan u cabanaynaa si aynu ugu joojiyaan waxyaabaha nagu oo salaar $2-3 way ka qaadanayeen laakiin $20 ay tagtay $20 waxaa laga yaabaa maalkana inaan shaqeyninbo meesha horta waxaa ka socda banaanbax aad u weyn waxa isku soo baxa waa dhalinyarta bajaajleyda xooggooda ku shaqeysanay 15 ayaa shaqeynaa $15 canshuur aan naga la qaadi raali ayaa ku noqon waxa iyadoo sidii ay tahay aan waxaan ugula daray $300 leesin dowladda amar ay soo degsatay amarkeedina u hoggaansan anaka diyaar u noqon balse anaka codsigeeni xaqeeni xuquuqdeen aan wadanka ku leen lama siin anaga yuhuud maana dowladda maxaa wax ku tahay canshuuraha la qaado boqolkiiba konton bajaajleyda laga qaadaa canshuurtan iyadoo wax nagu nagula qabaneen oo raali aheen aa leysilkeen nin 15 shaqeynayo $300 leysi meel ka keen ma taqaan adaa ku weydiiyaa ya waa maya nin kastoo xilhay waxaa meeshaan jooga waa ilmahaagi waa wiilashaadi inaa usoo baxad wax u qab idinkaa dhaarateen kursiga ugu fadhiisateen inaa ummadiina u adeegteen banaanbaxa goormay bilowday banaanbaxa saaka 2 saac la bilaabay ilaa hadda waa socdaa aniga sidii u banaanbixin oo rabshawdana xoolahan la jijibiyo maya wax dhimashay qasa amdi laakiin xoolaha hantiyada baabaa abaa nin mooto hayaa tahriimin loogu gal hooyaayo $300 soo aruurisa mooto ugu gade xoolisi la jijibiyo ito aada dawladdi shaqana ma siido shahaadooyin aan wadanaa shahaadeen waxba kuma qabsan aloo dhisaaba nin kasta oo laguma jeeda canka buuxso waaye haddii shaqlaana jira xaa ummadaana iskugu kaad maa shaqa siis haddii shaqa jirto dowladda codsiga soo saarta aniga codsiga waa ogolna aniga codsigeena yaa ticgelaya horta dadkii loo adeegayna anaga waaye anagana sida yuhuuddiin lala dagaala maca abadan ugula bilaabayba xooleena la jijibiyey anagii taa u cararna ma tahriimna abadda maa galna dowladda shaqana ma siido mootaa sida carcarbeed camal u wadana aa laamiga nagula dhibaatay anagu inta sida oo qarax noo sii dheeri oo dhibaato noo sii dheeri oo shaqo la'aan ay tahay ya oo jam sii dheeri waxaan gacanta ku hayaa ilmo raggii dhalay ay furunta ku dhamaadeen oo jiidoor ay ku dhamaadeen xasan sheekh waxaan ka codsanaynaa mar walba oo lagu soo noqdo xidgud baana lagu sameeyaa xidgudkana lagu sameeynaa wuxuu yahay inana dowladdu dhalinyarada bajaajleyda hadanahay gaadiidka dowladda ay leedahay dowladdayna ay leedahay dadkeedii aanahay dadkay u dhaaratay aanahay wada qalada inuu gaadiidkan wado cabdibilaa oo turiska noogu qaada ma samaysa karna canshuurana laga qaadaa masaakiinana wadanku shaqo ma laha waxaan hadda ka cabanaynaa waxay tahay leesiga sharci daradona lagu soo kordhiyey marka waa intaasoo dhibaatadeedu waxay jirtaa iyadoo wax walba dowladda u ogolsa dowladdu waa dowladdayn shacabkeedii aanahay inay tix gelisaa leena wadaadku waa kiri wey oo wallaahi billaahi inaa cidda dhaartanaysa ay jirto marka waxaan ka codsanaynaa
dhibaatooyinka lagu waayay xasan sheekh inuu naga istaajiyo haddaba waxba noo qaban karin kursigaas nin wax noo qabanayaan ku raasanaynaa loogu dego dowladda waxaan u jeedinaa taraafikada oo waddo walba taagan inay iyada gaadiidkeeda kugu jijibiso adigana dowlad ku raynay dhil yaroo cad oo mootada saaran markay arkaanne istaaji kurwalaaba meelaha u daasanaya iga leex markaa dhaadane haddaa dhaqaajisan waa laga gaadiidka haddaa dhaqaajisan dayaaraa leedahay amarow duldhiga inuu gabarta haddaa la markaad ii sheeg kuraalaba biya cabdirasaaq cabdulaahi aadan warbaahinta mustaqbal magaalada muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.